assalaamu calaykum soo dhowaa saaxiibyaal meel kasta oo aad ka joogtiin dunida ee daafeeda magacaygu waa axmed faarax halkaa nagala socotiinna waa hamila midib roshan saaxiibyaal sidaad hore ku soo aragteenba muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay sida beige looga beddelo magaca iyo weliba sida loo beddelo usernameka hagaag haddaba waa maxay username siduu u yaalaa maxaase la yidhaahdaa saaxiibyaal sida hadda idinkaaga muuqato meeshan halkaas sida idinkaaga muuqato saaxiibyaal waxaa uga jeedin inay ku qoran tahay create page username haddaba meesha ay ku qoran tahay create page username qof friendskeega ka mid ah haddii aa u diro linkigeyga oo bagekeyga linkigiisa aa u diro waxaa u soo bixi doona create page username kaas laakiinse haddii aa geliyo mees bagka magaciisa oo aan tusaale ahaan haddii uu yahay muuse oo kale muuse aan gelsho haddii uu yahay tijaabo aan tijaabo gelsho qofka markii hadhow linkiga u diro waxaa u soo bixi doona magaca saxda ee ku qoran bagka haddaba maanta waxaa baran doonaa sida loo beddelo waxa loo yaqaano create page username-ka meeshaas ah sidii aad u beddeli lahayd oo aad ugu bixi lahayd magacaaga iyo qodobka labaad oo ah sidii aad bagka magaca ugu beddeli lahayd hadda bagka waxaa ku qoran tijaabo maanta waxaa u bixi doonaa aniga magacayga oo ah axmed faarax haddaba saaxiibyaal muuqaalka waxaa ku baran doonaa labadaas opsi u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystira hagaag saaxiibyaal ugu horreyn horta waxaa la soo degaynaa application la yiraahdo page manager waxaad tegaysaa play store-ka kadibna halka sare ee searching-ka ee wax laga raadsaday waxaad qoraysaa page manager saaxiibyaal page manager marka qortid application-ka ugu horreeyo ay ku qoran tahay facebook business site page manager midka ay ku qoran tahay application-ka logada noocaas leh ayaad la soo degaysaa saaxiib application-ka aniga horey ayaa ula soo degay adiguna hadda la soo deg oo soo install garayso taleefkaada ku soo sho waxaa jira application-na badan oo application-ka u eg balse application-nada application-nada kale wuxuu ugu duwan yahay ayaa waxay tahay loogada halkaa kaaga muuqato loogada halkaaga muuqato ayuu ugu duwan yahay hagaag saaxiibyaal marka application-ka la soo degtid oo aad taleefkaada ku soo shubatid waxaad tegaysaa application-ka aniga application-ka horey ayaa usoo degsaday application markaasina usoo furtid sidaan marka application-ka u soo fursid oo sidaan kugu soo kaco hadda aniga ma ahan bagka aan rabo inaan beddelo bagkan waxaan ku dhufanayaa calaamadda sare halkaa ay ka muuqato calaamadda bagka ama loogada bagka ay ka muuqato ayaan ku dhufanaya halkaa sare ayaan ku dhufanaya kadibna waxaan soo kicinayaa bagka aan rabo inaan wax ka beddelo hagaag aan ku dhufto saaxiibyaa markaa sidaas ugu dhufto aniga waxaa hadda rabaa bagkan ay ku qoran tahay tijaabo bagka ay ku qoran tahay tijaabo ayaan rabaa asaga ayaan soo furayaa hagaag saaxiibyaal markaasaan u soo furo halkan aa imaado hadda ayay shaqadii inoo bilaabanaysaa ugu horreyn waxaan ku dhufanayaa calaamadda sittinka calaamadda boorsaa ayaa ku dhufanayaa hagaag calaamaddaa marka ku dhufto kadibna waxaa kasii tegayaa sittin si aan u helo guud ahaan obshinada sitika ayaa furaya kadibna hawshii ayaan horay u sii wadayaa hagaag saaxiibyaal sitin markaa ku dhuftay haddana waxaan ka sii dooranayaa ama aan ku sii dhufanayaa halkaa ay ku qoran tahay page info hagaag halkaa markaa ku dhufto page info wax yaroo sergin ayuu samayn doonaa kadibna sidaan ayuu kugu soo furmi doonaa saaxiibyaal meeshan waxaa ku jiro obshino aad u fara badan laakiinse labada obshin ee maantana quseydo ayaa waxay tahay halkaa ay ku qoran tahay name edit iyo weliba halkaa ay ku qoran tahay edit page username labada obshin ayaa anagana quseydo hagaag saaxiibyaal sidaad halkan ugu jeediinba waxaa ku leeyahay bagekaaga waxaa magaciisa la bedeli doonaa ama la aqbali doonaa 7 maalin kadib laakiinse application-ka markaa isticmaalaysid isla hadda ayuu magacina bedeli doonaa username-kana bedeli doonaa oo halkaa waxaa ugu jeeda inuu ku leeyahay 7 maalin kadib ayaa la aqbali doonaa bedelka aad bedeshay magaca hagaag bal haddaba bagka aynu magaca ka bedelno sidoo kale username-kana aan ka bedelno hagaag bagka haddana waxaan ugu qoran tijaabo ka tir tijaabe waxaad u bixidaa axmed faarax
ama faaramaha hageed. Sidoo kale halka ay ku qoran tahay create username ta ayaa iyadana furayna hageed saaxiibyaal. Halka markaa joogo waxaan halkan soo geli doonaa linkiga ama username ka uu hadhow yeelan doono page-kaga. Tusaale ahaan waxaan leeyahay himilo media production, hageeg saaxiibyaal halka marka aan ku qoro himilo media production oo aan username ka asas u bedelo waxaan leeyahay create username, hageeg halka hoose waxaad uga jeedi kartaa sida kaaga muuqata. Halka page-kaaga message-ka oo hadhow yeelan doono ayaa waxa ta waatana page-kaaga message-ka oo hadhow yeelan doono ayaa waxa ta himilo media production. Okay, halka okayda ayaan ku dhufanayaa, halka okayda ayaan ku dhufanayaa si aan u raado hawshan hageeg sifia. Waxa u jeedaa markaa page-ku wali waxa taagan tijaabo wax yar si tiga markaa ku dhufto, haddana aan ku sii dhufto page info. Waxa uu rabaa magaca markaad bedeshidba inaad hore ka tiraadid aqbal oo aad horey ka seef garaysid ayuu rabaa. Waxaa leedahay Axmed Faarax, kadibna hoos ayaa u soconaysaa halkaa seefta ayaad ku dhufanaysaa saaxiib, halkaa seeftaas ayaad ku dhufanaysaa hageer. Halkaa seefta markaa ku dhufad kadibna mahaan iga soo bixi. Hal mar ayaa waxaa samayn doonaa inaan iraado refresh page-ka oo magaca tijaabo uu beddel maan rabaa. Sidoo kale meeshaas ay ku qoran tahay create page username inay baxdaa rabaa oo ay soo gasho himilo media production, halkaana waxaa rabaa in ay soo gasho Axmed Faarax ay ku qoran tahay tijaabo hagaag. Bal hal mar aynu page-ka dhaho refresh. Maxaad u jeedaan halkan hadda sida isku bedesh? Meeshaan maxaa soo galay? Himilo media production. Sidoo kale magaci maxuu isku bedelay? Axmed Faarax. Waad u jeedaa saaxiib, labada option ee maanta muuqaalkan ku saabsanaa, labadaas option oo sidaas u sahlan ayay ahayd. Haddaba saaxiibyaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu ku bari doonaa haddii uu Ilaahay idmo sida page-kii aad u dileedi lahayd, maadaama aan soo baranay sida page loo abuuro, sida magaca looga bedelo. Waxa inoo dhimanayaa waxay tahay sidii aad u dileedi lahayd hagaag. Haddii ay tahay markuugu horeysay channel-ka, hanaga hilmaamin inaad subscribe saartid. Haddii aan nagala socoto Facebook page-na, hanaga hilmaamin inaad muuqaalka like saartid sina share gareen. Haddii ay tahay markuugu horeysay page-ka, ku soo xusuumeynay follow-da hore u saar. Kuma hasanid daawashadaada.